بسم الله الرحمن الرحيم وعنا ونكسن دا وده ميل والبوة جوتيد كسور دو برنامج فلنقيم تسياسة دا عالم كا واللح دا بيش شناد سند كلا لباتاني سدح قيبتان وحاكم دا معلومات كا كو سابسان وركي اقود دن بيه دقالة دا كسعون يدل كالسودان قرشاه دح دح دين تا امريكا كيد كي يتسعود يعني انت ان قال ان كلا قسو قبا وفدي دي اي جد اي waa maxay diyaarada ay dowladda qatar ee ka dejisay magaalada qartuum ee caasimada dalka suudan reer rushiya ma iyaga ayaa doonaya inay madaxweynahooda iska qaarijiyaan iyo macluumaad ku saabsan doorashada dalka turkiga oo xiise gaar ahaaneed yeelanaysa codadka sirta ah ee laga hayo xubnaha mucaaradka iyo weerarka dhanka warbaahinta ee lagu soo qaaday madaxweyne rajab tayib erdogan soo dhawaada mar kale kadib aragtidaada qodobka kusoo jiitay la wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay inta aanan arrimaha ee turkiga eegin waxaan ka horumarinayaa macluumaadka ku saabsan dalka suudaan magaalada caasimadu a dalka suudan waxay goobjoog ay u noqotay qalalaaso iyo dagaal u dhexeeya ciidanka dacmu sariic iyo ciidanka milatariga ee dowladdasi gaar ahaaneed waxaa dagaalka ugu adagu ka dhacaya xarunta madaxtooyada sidoo kalena waxay u muuqanayaan dagaaladu inay kusii baaheen dhanka galbeed magaalada ku taala ee al cubayd la yidhaahdo waxaa jira digniin qaramada midoobe ay soo saarayso oo ku aadan yaraanta dhanka gargaarka bini-aadanimada iyo sidoo kale caafimaadka iyadoo ay barbar socdaan qorshe maraykanka iyo sacuudiga ay doonayaan dhinacyadan inay miiska wada hadalka isugu keenaan oo lagu soo gabagabeeya dagaalka iyadoo sidaasi ay tahay koonfurta magaalada qartuum ee caasimadda dalka suudan agagaarka xarumaha ganacsiga iyo goobo kale oo muhiim a waxaa muuqanaysa in baaba loo daaray maadaama muddo labaatan maalin ka badan lagu dagaalamayo bartamaha magaalada qartuum agagaarka deegaanka alwaaburaad lagu magacaabo iyo xarumo kale oo dhowr ah oo qartuum baxri iyo deegaano kale ka tirsanba waxaa muuqanaysa muddooyinkan in burbur xooggan uu soo gaaray dhismayaashii ku yaalay mararka qaarkii waxaa la maqlayaa dhawaaqa qaraxyada iyo rasaasta dhinacyadan ay isweydaarsanayaan macluumaadkan helina waxay sheegayaan in dhinacyada ku dagaalamaya gudaha dalka suudan ay u muuqanayaan inay ogolaadeen xabajoojin dhanka bini'aadanimada wafdi ka socda ciidanka milateriga ee dowladda suudan ayaa lagu waramayaa inay ku wajahan yihiin magaalada jidda ee boqortooyada sacuudiga halka wararka qaar ay sheegayaan inay magaalada ay gaareen wakiilada ka soconaya dhanka cabdifataax al burhaan sidoo kalena wefdi ka socda dhanka iyo ciidanka dacmu sariic ayaa lagu waramayaa in ay iyagana ku sugan yihiin magaalada jidda waxaa kaliya ay sheegeen dhinacyada dagaalamaya in xabajoojintaasi ay tahay dhanka bini'aadanimada laakiin aysan ka wada hadli doonin in dagaalka lasoo gabagabeeyo baeeg waxa ay ku fakarayaan ciidamada wafdiga ka socda waxaa lagu warramayaa xabajoojinta in sidoo kale dhankooda ay doonayaan in dagaalka lagu soo gabagabeeyo inkastoo dhinacyadu ay sheegayaan ujeeddada ugu weyn ee wadahadalka kaliya ay tahay arrimaha bini-aadanimada iyo sidii dadka loo gaarsiin lahaa adeegyada aasaasiga ay u baahan yihiin dacmu shariic waxaa lagu eedeynayaa inay iyaga ay yihiin kuwa korontada iyo biyaha ka jiray meelo badan oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka suudaan si gaar ahaaneed magaalada kartuum oo caasimadda ah waxaa jirta rajo ugu yaraan dhinacyadan ay isugu soo dhowaan karayaan oo suuragal ay tahay in lagu soo gabagabeeyo dagaalka dhinaca kalena diyaarad dagaal oo ay leedahay dowladda qatar ayaa lagu waramayaa inay gargaar deg dega ay ka dejisay magaalada kartuum ee caasimadda dalka suudan diyaaradan oo ahayd mid gargaar sida ayaa waxaa soo dirtay dowladda qatar waxaana si gaar ahanayd la sheegay inay cuntoy ay waday

dhibaatooyin xooggan ayaa suudaanta haysta iyaga ayaanu u wacanoo saraakiishooda oo xukundoon ah ayaa geliya dagaal soconaya in iya anu, -daga -so badan ba ka badan labaatan maalin waxyaabaha ka soo korra barnaamijyadeenna kale ayaan ku falanqayn doonnaa insha allah markaan aynu eegno arrimaha doorashooyinka dalka turkiga marka laga yimaado ololaha doorashooyinka oo si xowla u soconaya tobanka maalmood ee soo socda waxaa muuqanaysa inay jiraan eedeymo kala duwan oo la ysu jeedinayo dhinacyada ku loolamaya guud ahaan doorashooyinka dalka turkiga laakiin sidaan horey idinkugu sheegay tobanka maalin eedeyn kasta oo xisbi uu jeediyo caddayn ayaa looga baahan doonaa dowladda turkiga ayaa waxaay shaacisay macluumaad ku saabsan in codad sira laga duubay xubno ka tirsan mucaaradka si gaar ahaaneed waxaa loo hadal hayaa kamaal kali daaro ooglu oo ah ninka ugu sarreeya xubnaha mucaaradka ee la filaya inuu la tartamo madaxweyne rajeb tayib erdogan afar iyo tobanka bishan aynu ku guda jirno ninkan waxaa horey looga hayaa inuu jeediya hadallo ay ka mid ahaayeen in turkiga uu kusii jeedo karemiya uu kala jeedo dalka ruushka laakiin uu kusoo jeedin doono qaaradda yurub waxaa kaloo laga yaabaa in laga faafiyo muuqaalo qarsoodi ah iyo codad isaga laga duubay balse lama sheegin nooca codadka iyo muuqaalada laakiin waynu eegi doonaa xogta wasaaradda arimaha gudaha ee dowlada turkiga ay soo bandhigtay kamaalkalidaaru ogle dhankiisa warbahinta ayuu la hadlay oo waxa uu yidhi laba maalin ka hor is-ilaaliya waxaa la doonayaa in lasoo bandhigo codad iyo muuqaallo qarsoodi ah oo aan aniga ahayn ha aaminina waa been abuur warbixintaas ayuu bannaanka keenay maadaama uu helay nuxnuxda ku aadan in la doonayo codad laga duubay in bannaanka lasoo dhigo muuqaaladu waxay u badan tahay inay ka hayaan kuwo lacag ka doonaya isaga sidoo kale dhanka dowladda waxay sheegtay inay ka hayaan codad isaga oo la kulmay diblomaasiyiin reer galbeed a waxayna u badan tahay isaga oo maraykanka jooga in muuqaallo laga duubay codna laga duubay maalmaha baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalka kamaalkalidaalo ooglo isaga oo furaya tubo ee hadda ka hor ay ka dhiseen waddo ku taalla dalka turkiga waxaana lala barbardhigaya diyaaradaha dagaalka io waxyaabaha ay dowladda turkiga gaar ahaan madaxweyne erdogan iyo xukuumaddiisa ay sameeyeen aan eegno maxay yihiin codadka laga haya kamaalkalidaalo ooglo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlada turkiga suleymaan soylo ayaa markii ugu horreysa bannaanka keenay in dowladda turkiga ay hayso cajalado ama cadeymo muujinaya codad laga duubay kamaal kalidaro oglo maalin ka hor madaxweyne erdogan ayaana bartiisa ee twitterka dhankiis wuxuu kusoo qoray maxaad muddo sideed saaca oo aad ku sugnayd dalka maraykanka aad u ballanqaaday dowlada mareykanka miyaad fulinaysaa ballanqaadyadii mareykanka taasina shakigii ayay sii badisay

uu safiirka midooda yurub u gudbiyo xog sir ah oo ku saabsan dalka turkiga sidoo kalena safiirkii uu xogta usii gudbiyo dalka maraykanka

qabiiro kale oo u dhasha dalka maraykanka ayaa dhankooda caddaymo soo bandhigaya oo waxay leeyihiin diyaaraddan xitaa haddii ay ka, ka soo duushay meel ka baxsan dalka ruushka sidee loogu ogolaaday ilaa ay madaxtooyada dusheeda ay timaado kadibna ay qaraxdo ثاني لما كن شريطه منك واحد لصوب بندقه دور جهر او لشيقه ان دياره دلوني سلدوني ايه إن وقع رجيم مدحوين فلاعد امير بوتين معلومات دي انه هرانو حنكو قلوه ذاقنه نسيد الله اتكا أما امانكا مدحوين فلاعد امير بوتين او دقالة قارة لغو بحيو سيده وقالان الله غهر تقوى واحقستا وامن جيسا هاليسكو نقون اياه محيكو لاتعي قيب توسع اكتداء ذاكو الريب